dhab ahaantii waxaan u nimid xaaladii oo meel fiican maraysa gobolka maamulka gobolka oo si fiican uga sii hawlgalay iyo odayaal muxuu ahaa gobolka afdheer iska soo urursaday oo iyaguna si fiican uga dhex jiray ayaan u nimid annaguna waxa weeye waan la sii culaysinay hawshiina meel fiican ayay maraysaa marka aan midba guddi ku sii jiray hawsha iyo labadii dhinac wax isgeystay saddexdaa meelood oo isku kala gadisan ayaan hal meel isugu keennay annagoo ahaa guddiga isku dhafka ahaa oo faraha badnayn heer gobol heer deegaan iyo hogaaminta ciidankaba leh ayaan kulan la yeelanay waxaanu ka hadlayna waxaa ugu muhiimsanaa dhibkaasi si uusan usoo noqdeen mar dambe dadka walaalaha ee meesha dhibka la gaadhayna sidii loo walaalayn lahaa waxaana ka nimid degmooyinka waxaan nahay odayaal fara badan oo ka yimid degmooyin afar ah oo gobolka abdheer ka kooban yahay waxaanan u nimid degmada hadda aan joognay iimey arrin ka dhacday oo dhibaato oo laba beeloodoo degmadan deggan axmartay oo taasoo labada dhinacba dad kaga dhintay dhimashadaas iyo dagaalka dhacay baan u nimid haddana xaaladda waan dejiinay dadkiinaaga seekaban baan u kala qaadnay annaguna waan ku dhex jiraa wixii dhibaatooyin oo dhanna inaan xallino ayaan isku dayayna haddaa la yidhaaho arrintaasna haddeed waa uun arrin soomaaliya meel walba maanta ay joogto dhibaatada iska taagan weeye wax hadda laysku laynoo fiicana ma jiro waana badanaho ilaa 10 qof oo wafdi aan nahay oo odayaal oo degmooyinka ka yimid arrinta baana u nimid halkana waxaan maanta nagula kulmay wasiir ku-xigeenkii madaxtooyada iyo ku-xigeenkii nabadgelyada iyo wafdi ay hogaaminhayaan iyagana si fiican bay nagala qayb qaateen arrinta iyada nagala qayb qaateen insha allahuna waxaan rajaynaynaa si fiican oo soomaaliyeed oo walaaltinimo oo ehelnimo inay ku dhammaato